magaalada Saylac waxay ku taalaa gobolka Awdal ee Somaliland waxayna ku taalaa xadka saddex goosoodka ah oo aan uga jeedo halka ay iska galaan waqooyiga Soomaaliya koonfurta Djibouti iyo bariga Itoobiya waxay ku taalaa gacanka cadmeed Gulf of Aden iyo maranbiyoodka Bab el Mandab waxay magaalada Berbera u jirtaa 270 kiiloomitir waxayna kaga beegan tahay dhanka bari magaalada qadiimiga ah ee Hararna waxay u jirtaa 320 kiiloomitir dhinaca galbeed Saylac waxay dhinac saaran tahay banka Giiriyaad oo dhaca waqooyiga gobolka Awdal waxa kale oo agaarkeeda ku yaala ilaa dhowr iyo 10 jasiiradood oo yaryar kuwaas oo ka mid tahay jasiiradda Sacaadiin ee loogu magac daray Sultan Sacaadiin oo ka mid ahaa madaxdii boqortooyadii Cadal Saylac waa goob aad iyo aad istiraatiiji u ah dhanka ganacsiga magaalada Saylac waxay dunida kale u taqaanaa magaca Falatis magaalada dekedda ah ee Saylac waxaa la isku raacay inay jirtay tan iyo waqti ka horreeyay soo bixitaankii diinta Islaamka waxaana laga soo xigtay sahamiyaal Roomaan iyo Giriiga in qarnigii koobaad Saylac ay dhisnayd isla markaana ay lahayd maamul leh caasimad iyo hoggaan heer sare ah leh magaaladani waa goobaha ugu taariikhda dheer qaaradda Afrika iyadoo ay ku yaalaan meelo fara badan oo taariikhi ah kuwaas oo ka turjumaya taariikhda geeska Afrika iyo gaar ahaan tan Soomaalida waxaa la rumaysan yahay in qarnigii 6aad fiditaanka diinta Islaamka ay ka bilaabatay magaalada Saylac goobaha taariikhiga ah ee Saylac caanka ku tahay waxaa ka mid ah masaajidka la yiraahdo Qiblatayn sababta masaajidka magaca loogu bixiyay waa in diinta Islaamka Saylac soo gaadhay waqti hore oo ay nabiga iyo muslimiintu ay u tukan jireen beydka ay yahuudu inaga haysata maxasta muslimiinkana lagu laayay ee Bayt al-Maqdis ama magaalada Qudus kadibna Ilaahay qiblada uu soo raray magaalada Makka sida uu ku wariyay naguna amray suuratu al-Baqara fiiro gaara saxaabadii soo hijratay hijradii koobaad ee u soo hijratay dhulka Xabasha kama soo degin magaalada Saylac ee waxa ay ka soo degeen Eritrea oo ahayd dhul Xabashadu maamusho kuna beegan dalka Sacuudigu kuma toosna Saylac sida aad arki kartaan saxaabaduna Yaman kama imaantaa oo ku beegan magaalada Saylac 149 miilaadiga waxaa la dhisay masaajidka Sheekh Ibraahim Zaylici oo ilaa hadda lagu tukado dalmareenka Morocco u dhashay ee muslimka ahaa Ibn Battuta oo socdaal ku maray 40 dal ayaa mar uu magaalada Saylac yimi sanadkii 1130 waxa uu yiri Saylac waa magaalo camiran oo ganacsi xooggan ka socdo dadka magaalada deganina waxay ahaayeen qaar midabkoodu madow yahay oo barbar ahaa bartamihii qarnigii 9aad ayaa magaalada Saylac waxay aasaas iyo saldhig u noqotay bilowgii boqortooyadii Cadal boqortooyadaasi oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarniyo ah ilaa laga soo gaadhay qarnigii 14aad markii ay gaadhay meesha ugu sarreysay ee deegaanada geeska Afrika markii ay burburtay boqortooyadii Cadal kadib intii u dhaxaysay qarnigii 16aad ilaa kii 19aad waxaa Saylac xukumayay Ottomaaniyiinta Turkida kuwaas oo xiriir iskaashi oo dhinaca badda ah la lahaa boqortooyadii Ajuuraan ilaa ay ka yimaadeen gumaystayaashii reer galbeedka gaar ahaan ay kala wareegtay boqortooyadii Ingiriisku sanadihii 1855 ilaa 1874 waxaa xukumayay Saylac Xaaji Sharmaarke oo Soomaali ahaa kadibna laga soo bilaabo 1874 muddo 11 sano ah waxaa xukumayay Maqsaarida oo xoog ku qabsatay Saylac waa magaalo weyn oo ay ku haminayaan Itoobiyaanku magaalo ay rabaan inay mar gaadhaan ayna lahaanshiyaheeda sheegtaan dadkeedu ma ku baraarugsan yahay muhiimadda ay Saylac leedahay waxaan ahay Muxyidiin Cabdi oo kala socotaan juqraafi